shirka jaraa'id ee bilaha ah ee wasiirka maaliyadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xafiiskiisu uu qabtay warbaahinta waxa uu ku sheegay inta badan wajiga saddexaad ee shuruudaha dinacfinta Soomaaliya oo ku xirnaa 18 qodob inay ka gudubtay dawladda Soomaaliya waxaana shuruudahaasi buddig u ahaa kordhinta dakhliga dalka iyo hagaajinta maamulka maaliyadda afarta la doonayay in juun la dhamaystiro waa dhamaystiray siday ahaayeen iyo si ka badan ayaan u dhamaystiray afarta ku xiga oo September dhamaanay ayagana siday ahaayeen ayaan u dhamaystiray shanta ku xiga December 30-keeda ayay dhamaanayaan ayaga maanta la nagama filayo inay dhamaystirmaan laana waxaan ku jirnaa bishii baan weli ku jiraa laakiin waxaan leeyahay wada fiican baa ku taagan tihiin inaad dhammaystiraysaan waan hubnaa sanadka cusub ee 2019 ayuu wasiirku ku tilmaamay sanadkii caalamku go'aan ka qaadan lahaa caafinta deemaha lagu leeyahay Soomaaliya go'aansashada baan bixiyaa decision point soo maaha waa go'aansashada in la iskaga yimaado oo laga shiro Soomaaliya diinta laga caafiyo maalintaasaan maanta garanayna markay noqonayso sanadkii intaanu dhammaanay diinahayga in laga shiro la isku yimaado oo shirka ajendihiisu noqdo deen afiskii Soomaaliya maanta waan ognahay maanta waan ognahay awal waxay ahayd baladistan kuwan arrimahan aad waddo sidaad u waddo ayaan eegaynaa ba awal maanta waxa weeyaan go'aan qaadashadii yaa la isugu imanayaa waxaana la isugu imanayaa in laydinka dhaafadiinta ayaa la isla garto maxaa la qabanaya marka waxa la qabanaya innaga waxa laynooga baahan yahay dakhligeenu inuu kordho dakhliga waddanka soo gala ee gudaha ka soo gala dhammaadkii 2016-kii wuxuu 112 milyan ya dhammaadkii 2016-kii wuxuu ahaa 116 milyan dhammaadkii 2017-kii wuxuu ahaa 143 milyan ayuu ahaa ilaa 30 milyan ayaa ku biiray 30 milyan baa ku biiray dhammaadkii sanadkan waxa uu noqon doonaa 173 milyan ayuu noqon doonaa ayadana 30 kale ku biiray sanadka soo socda oo daraskayga waxa weeyaan ayaana 30 kale haddaanu kaba yar badan inuu ku biiro wasiirka maaliyadda ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay rajo weyn ka qabto yabo kale oo lacageed oo lagu abaalmariyo sida ay uga gudubtay shuruudaha deen caafinta lacaga kale ku sugsiina intaan la fariisan ilaa waa tii kale horeba layidhi waa fiicantiina lacaga laynoo soo daayay 140 milyan iyo 100 milyan iyo 83 milyan waxaasoo dhan baa lasoo daayay oo mashaariic mid kale oo labaad pre-arrears number 2 intaan deynta laydinka cafin horteed caawimada lina siinayay ayaa iyadana la gelaya ool aa ku sugsiin ayaa iyadana la gelaya waxaa kaloo la samaynayaa adduunyada lacagtay nagu lihi siday lacagtay nooga dhaafi lahaayeen waan idinka dhaafnay maahay hab baa jira waddan waliba maanta wuxuu diyaar u yahay inuu budgetkiisa soo geliyo lacagtii naga dhaafi lahaa wasiir Beyle waxa uu soo jeediyey in si wadajir ah loogu istaago sidii loogu guuleysan lahaa dadaalka deen cafinta Soomaaliya haddii sidaa aan ku soconno aan ku socono oo aynaan inagu iscaris qalin oo aynaan inagu isa sabaaxadayn oo gidaarka maanta aan dhisno aroorta aanu camar duminin camar baa xagga kale ka galay gidaar baad maanta oo dhan dhisi waa socon yar seexo waad laama doodsan aroortaad soo kici camar baa dhinacaala ka soo gala gidaarkii uu dumi haddaynaan taa isku samaynayno oo gidaarka isla dhisno oo habeenkii nabad ku saxano aroorta gidaarka inta kale ku biirino I can assure you sanadkan intaanu dhammaan soo socon ya in diinta inaga cafinayo dalkana adduunyada kale la mid noqonayo 40 dal oo Afrikaan ah ayaa galay nidaamka deen cafinta caalamiga ah oo ay hogaaminayaan hay-adda lacagta iyo bangiga adduunka waxaana ku haray 3 dal oo ay ku jirto Soomaaliya sida uu sheegay wasiirka maaliyadda 70 wadan way ka baxeen ya way ka baxeen liiskooda waad arki doontaa waxa tiraahdaan HIPC baa la yiraahdaa HIPC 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 internetka ka inta wadan ay maalinta ahaayeen iyo maanta inta kasoo hadhay Soomaaliya Eritrea Suudaan baa ku soo hadhay wadanadii kale inta diintii laga cafiyey ee lacaga badan loo furay ya ayaa hayweeyii wadooyinka isu marayaan inagana weli halkii baan taagan oo lugtaan wada haysana ya taasi qofkaani dhibeyno Soomaaliya miyaa tahay ilaahay ku dhaariyo Cabdishakuur Ali Axmed warbaahinta qaranka Muqdisho